السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن داودياش أنا شرفتها يقيمها له من والبعد عالم كأن داونيسان كسر دواد وركي ودن كان بريتن منطقة تاريخ ذاتهاي لباتن يتضبط بشكو بعد السنة كاني لبضكون يسدح إلى باتنك داوديال وركا ودن كان بريتن هبين كان عاو أو حان كسر قادن دونا دكان كوين إلو مقعابو تسكو أو مركاس الشيغي إن داد بادن أو لعبو هيا داد كقبا كارر كانو عاسي أو لو يقان كلاب كاركا لعاق تاسي أو غاريسا إلا إيو لح يتبان مليان أو بانكا لعاق تا ودن كان بريتن أو داد كا إيسان سوعد سني فوجر كأي مركاس أو سو درين سيداو كالي داد كا واشا مشينا دا استعمالا أفرتا إلا إيو سيديد هبين نمو أي وقتيغا ودن كان إنجريسكا أي وحا لو شيغيا إن حيلي غاسي وياه حيلي بيك لو مقعا و فير إكسبنسيف أما قالي وياه استعمالك واش مشينا دا إيا درايك دولاد ودن كان إنجريسك أي وحا إي بانجريسي جيد ير أو آدو ير دالا ير أه نوعي سمعان هاي لكن سي وإذا قيبت دن بايا دن كتوسي دونا إي دانا ير أدا ودن كان إنجريسك أي غاسك أي كردو خان كدبنا قفك أو قسليو oo ay dawladda waddanka Ingiriiska ay baan ay ka dhigtay sababtan waxa ay sheegeen in dad badan oo waddanka Ingiriiska ay aad ay kaga soo kaga carodeen isla markaasina anti social behavior lagu daray dad badan oo Ingiriiska ku noolaya waxa is weydinayaan waa goorma xilliga ay dawladda ay bilaabi doonto cost living payment ee waddanka Ingiriiska ay ugu talagashay dadka dhaqaalaha liita ee waddanka Britain داو ديال ورك ودن كان بريتن وحا نوفو دي شركة دا لغو مقعابو UK BHD او انت بدن عاويسا دارولا دا تقاسيدا ودا اي ودن كان انجريسكا ايهو انت بدن دارولا دا اد اي كاقع عوانا يام قلوينكا لو يقانو TFLكا او شهادة دا شقة دا ديب وقلابتا اما كعشتا دارولينتا كنو الودن كان انجريسكا dawadiyal shirkad waliba oo waddankan ingiriiska iyo dukaamada ugu caansan ee waddankan ayaa waxay isticmaalaan kaarar private ah oo ay markaasii bulshada waddankan ingiriiska ay uga faa'iideeyaan isla markaasina discount ama qiimo jibin ay ugu sameeyaan dukaankaas waxa ka mid ah dukaanka weyn ee lagu magacaabo Tesco oo kaarkaasi club karka oo aadka aadka u isticmaalo كلاب كار كان ايه وحا ويها قفكا مر وليبا او شوبن او سمييو ان كار كاني قفكا لو مريي كدبنا او ديسكونت او كهليو راشن بدن او مركاسي اي دوكان كاني تيسكو اي ايبيان شركة دا دوكان كاني لتيسكو ايا مانتا وحا اي شاعة كقادين ان اي هايان لعاق هاريسا او يران لحية تبن مليان او باونكا لعاقتا ودن كان بريتن لعاقتا سو اي شيغين ان اي تهي دادك لعاقه اي مركاسي ديسكانتي او سميين ان تبادن دادك ان اي سن ايجين اينا ديدلاين اي او سميين او اه سيديد اي لباتنكا بيشان جنوري لبادا كون ايو labaatan iyo saddexda in dadkaasi ay lacagahaasi kala baxaan hadii kale shirkadu lacagtaasi 16 milyan waxa ay ku wareejin doontaa jaartiyada dhibaatooyinka weyn ku haysa waddanka Ingiriiska dukaankan Tesco ayaa mar waliba qofka marka uu shopping uu sameysto ama raashin ama dhar uu iibsado waxa uu discount aad u wanaagsan uu ka helaa kaararkani la isticmaalo waxay sheegeen hadii ila xilligaasi aan la isticmaalin la la bixi doono marka qof waliba oo kaarkaani qaba asoo xasuusto in uu website-ka uu galo hadii lacag kugu jirtana lacagtaasi in aad ka baxsato oo fojir amal inta aad soo printer gareysato ama smart mobile-kaaga aad ku save gareysato in digital-kaasi noocaas oo kale ku sawiran aad markaasi aad lacagta aad kala soo bixi karto aadna shopping aad ku samaysan karto sidoo kale qoloyinka energyga ayaa maanta waxa ay ka codsadeen bulshada waddankan Ingiriiska ku nool in ay waqti yar oo cayiman ay isku dayaan in washing machine-ada iyo dry cleaner-ka aysan isticmaalin saacadaha ay markaasi ay codsadeen haatan ayaa waxa ay tahay 5:00 galabnimo waa waqtiga peak oo bilaabanayo ilaa iyo 8:00 habeennimo ee waqtiga aan haatan xilliga aan idil hadlayo
xilligaasi oo dad aad u tiro badan laga yaabo in ay iskuullada ay ka soo laabteen isla markaasina washa mashiinada aad aad loo isticmaalayo xilligaas ayaa qiimihiisa aad aad u kacsan yahay halkii meter cubic ilaa iyo 98B ayaa la iibinaya ilaa iyo 1 pound ayaa laga iibinaya haddii xilligaas isticmaasho sidaasi darteeda wixii 8 ka dambeeya qofka aad aad u wanaagsan tahay isla markaasina lacag badan ayuu u seefgareysan karaa sidoo kale waxaa la mid ah katalka shaaha lagu kululaysto iyo waxyaabo badan ay caruurta markaasi ay ku dheelaan ugu horeeya play stationka inta badanna telefishinada inta badan dadka aad baa u isticmaalaa qof waliba haatan waxaa laga yaabaa ilaa iyo 2 ilaa 3 TV inay guryaha u yaalaan laakiinse ilaa xilligaas haddii qofka uu markaas u seefgareeyo ayay ka codsadeen bulshada in ay شركتنا اي فائده وين اكو قبان دتك استعمالا يعني اي فائده اكو قبان شركتو waxay sheegeen inay daminayaan ugu yaraan 2 kamid ah in haamanka waaweyn ee dhugul dhagaxa ku shaqeeya ee inta badan ku yaala dibadda magaalada London iyo magaalooyin kale ee waddanka Ingiriiska xilligaasi ugu yaraan 2 saac waxay sheegeen intaas oo kun oo meter cubic in ay safe gareynayaan sidaas darteeda kilowatt ayaan dhigilaa sidaas darteeda waxaa loo baahan yahay in xilliyadaasi aad damisaan waxyaabaha elektrikada aadka aadka loo isticmaalo si aad kaga fokato lacagaha tirada badan ay durbadaba bilaabeen inay u soo diraan qaar badan oo ka mid ah bulshada waddanka Ingiriiska dadka qaarkood ayaa waxay sheegayaan ilaa 4 ilaa 800 oo baan oo biil ah oo gaas iyo koronto in loo soo diray taasina culayskeeda ayay leedahay haddii xitaa aad tiraahdo installment yaan ku dhiibaa ama lacagihii baan yareynayaa waxaa dhici karta tii kale oo ka sii badan inay ku timaado sidaas darteeda siday doontaba ahaatee hal isku dayo in biilasha gaaska iyo korontada dadka iska dhiibaan si aad markaasi kaga badbaado in culays badan oo lacaga tiro badan in lagugu yeesho kadibna dacwadu ay u gudubto ilaa heer maxkamadeed wararka ingiriiska oo maanta waxaa kaloo aad iyo aad ugu xiiso badnaa dowladda waddanka ingiriiska inta badan anti social behavior-da aad iyo aad kaga hortagto waa dhalinyarada inta badan dhibaatada ku haysa diriska iyo meelaha ay bulshada iskugu yimaadaan in caruurta la kontroolo siiba dhalinyarada waddanka ingiriiska aad iyo aad ayuu u adkaatay iyadoo markaasi dhibaatooyin badan ay waddanka ingiriiska ka jiraan dilalkii oo batay caruurta iyo markaasi ku sii baabaysa jidadka kala duwan ee waddanka ingiriiska si markaasi loo yareeyo dhibaatada anti social behavior-da ayaa dowladda maanta waxa ay baan ay ka dhigeen baab yar oo aad u yar oo silver ka samaysan sida tarmuuska gudihiisa haanta ku jirto aad loo yareeyo oo gaas lagu soo shubay gaaskaas ayaa dhalinyarada inta badan marka ay afka ay ka jiraan waxay gashtaan afka kadibna oxygen-ti ayaa waxa ay galeysaa gudaha afkooda marka ay ka soo bixiyaan qofku waxa uu bilaabayaa inuu iska qoslo qosol aanan markaasi cadad aan lahayn inta badan waxaa lagu arkaa jidadka geesahooda meelaha ay dhalinyarada istaagaan iyagoo boqolaal ah oo markaasi dhalinyarada inta badan iska iibiyaan geedkaas ayaa inta badan waxa iyadana uu dhibaato u yahay dhuumta hawada marta ee qofka bini'aadamka laakiinse dhalinyarada inta badan waxay la mid tahay dhalinyarada jidadka taagan ee inta badan koolada soomaaliya ku dhuuqi jiray oxygen-taas oo dhibaatadeeda ay aad iyo aad ay u ba'an tahay sidaasi darteeda dowladda maanta waa ay baangareeyeen shirkadihii keeni jirayna laga bilaabo haatan dowladda waxa ay bilaabaysaa inay ganaaxaan isla markaasna in dekadaha aan lagala soo dejin karin arrintan ayaa waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ay dowladda waddankan Ingiriiska isku dayayaan in ay ku yareeyaan dhibaatada anti social behavior-da oo ah dabeecadda aadka u xun oo ay dhalinyarada ay kula dhaqmaan bulshada gudaheeda waa waddankan Ingiriiska wararka birta habeenkan caawa waxaan ku soo gabagabeynayaa dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska siiba dadka dhaqaalahooda oo yara liito ayaa waxa ay weli ay isweydinayaan lacag 900 oo ay dowladda waddankan Ingiriiska ay go'aan ay ku gaartay in ay siiso dad badan oo qaata benefitada waddankan Ingiriiska maanta ayaa waxaa su'aal laga weydiiyey madaxa sare ee Department of Work and Pension ayaa waxa uu sheegay in lacagtani la dhiibi doono oo 900 ah laakiinse ilaa hadda inaysan waqti u qabanin laakiinse uu yara taabta uu yiri autumn 2023 ilaa spring 2024 ka
ayaa la dhiibay iyadoo markaasi saddex baymanti ah oo min saddex boqol ah oo qofka si toos ah akoonkooda loogu soo shubi doono. Waxa kale uu sheegay in dadka markaasi entitleka oo xaqa u leh inay yihiin dadka qaata lix benefit oo keliya. Lixdaas benefit ayaa waxa ugu horeeya income based job seeker allowance, waxa kaloo ku xiga income related employment and support allowance, income support, sidoo kale work tax credit, jail tax credit iyo pension credit. Lixdaasi qofood ama lixdaasi benefit qofki qaata ayaa waxa uu xaq u yeelan doonaa lacagtaani 900 oo baan ah oo saddexda qayb loo kala dhiibi doono. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay jirto lacag 150 baan la siin doono dadka disablka, lacagtaasi oo markaasi ay saameyn doonto xitaa la siin doono iyagana ugu yaraan 8 benefit dad qaata. Waxa ugu horey attendant allowance, content allowance iyadana dad qaata ayaa jira, disability leaving allowance oo adult and child ah, sidoo kale adult disability payment oo Scotland laga qaato and child disability payment iyadana Scotland ka jirta, iyo ciidamada oo iyagana qaata independent payment, sidoo kale war pension raggii soo dagaalamay oo mobility-ga oo markaasi dadka disabled-ka ciidamadii hore ah ayaa iyagana waxaa xaq loo siinayaa lacag gaaraysa 150 pound-ka lacagta waddankan Britain. Waxaa kale oo jira paymenti saddexaad oo isagana 300 oo pound-ka lacagta waddankan Britain, waxaa la siinayaa dadka pension-ka ah siiba xilliyada winterka, xilliga qababaha haatan lagu jiro, xilligay doonta ayaa laga yaabaa in ay lacagtaasi ay soo gaarsiiyaan bulshada waddankan Ingiriiska. Sidoo kale dadkii dhashay ka hor 26-kii Sebtembar ee 1956 ayaa iyagana waxaa la siin doonaa lacag kale oo 300 ah oo a household the winter time. Waa dadkii dhashay 26-kii Sebtembar 1956 waa qof waayeel ah ama dadka waayeelade ayaa iyagana waxaa lacag gaar ah loo siin doonaa 300 oo pound-ka lacagta waddankan Britain. Dawadayaal, wararkii waddankan Britain habeenkan caawa ah oo ay Jimco ay soo gelayso 27-da bisha koowaad ee sanadkan 2023-ka, bisha Rajabna ay tahay 4444-ka, halkaasi ayaan runtii kusoo gabagabaynayaa. Qof alaala qofkii markaasi doonaya warbixin intaani ka badan qaybta YouTube-ka, Facebook-ga ayaad nagala soo xiriiri kartaan haddaad u baahan tihiin warbixin intaani ka badan oo ku saabsan arrimaha ama isbedelada ka dhacaya waddankani Britain. إلهي سبحانه وتعالى وحان أكبر يا مادام إهبي إني مجمع أي تهي خيرك كجرة إنو إلهي سبحانه وتعالى ونوافجيو إنو إلهي سبحانه وتعالى لن يرد الصومالية ملك استعالم كي يكونوا لهين إنو حفظو أنا يقول سالم دورا وركي ودن كان بريتن هبين كان عاو هالكاس أيام كسو قبيني وحان سكون أفنا وهو بلا توفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.